madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa soo gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyay, waxaana la filayaa in uu kulamo la qaato madaxda gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha ayaa markii la soo dhaweeyay waxaa la soo gelbiyay xerada weyn ee la magalaay oo ku taalla gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubno ka tirsan wafdigii madaxweynaha Cabdi Waare. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام وإن كما تعلمنا سيد الخروج البلد بناء إن شاء الله هنا وضشقين طبعا إن شاء الله بالعون دومه إن وفتينا وحوينا هنقالينا وحكومين عليه وهرين وهرين تريبوا حاجة لو وفت عوز ومارتين تصعدوا بصفارتها إلى كالدول كاسو جديدي سموية هاي إن الله واحد دونه بيس أسوكولتي إن شاء الله وحن رجل دونا إن شاء الله إبوا قوي سعودي إلا حوجود دونا طبعا رسمات دونا إنا كافي جنا سكور في عروش الهيارون دونا وحي كوا وقرشا وحن قوة دونا سيك قولي قولي وما سنته سنبويتي نقالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed. Tayaasha ciidamada Hirshabeelle ugu horeeya taayaha booliska Hirshabeelle hore cadde reysu saxaafadda ururka haweenka maamulka reer gooniyaha digmo dhammaan bulshada reebeedka kala duwan ee halkaan ka soo qayb gashay intoo maxamed cabdi waare madaxweynaha maamulka Hirshabeelle soo dhowinkiisa waan salaamayaa marka hore salaadta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin mahadcelinayaa soo dhowinta madaxweynaha iyo waqtigiisa saad u soo adjiibteen iyo saad u soo dhoweyseen. Waxaan idiin mahadcelinayaa ilaaha mahadle madaxweyne ahayo waqtigiisa madaxweyne wax weyn ay soo dhowoon ilaah ku soo dhowoon caasimadiisa ku soo dhowoon asigoo nabada ku soo dhowoon beelihiisoo nabada ku soo dhowoon. waxaana soo gunaanaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dhaqanka noo ahaa samee taas waa runtii oo ambiye kama dhibcaan gudoomiye aad rabtaan ha ahaado mid gobol ama ha ahaado mid degmo haddii maamulka Hirshabeelle bedelo sida u hadlaysiin u hadla, laakiin gudoomiye aad garaafayseen oo karka ka dhigteen oo isbaaro u dhiganteen oo magaaladii kala xigteen oo qabeel qabeel u dirirteen oo isla hadlo weyseen aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaano waa hadlo waa maqlaysiin anaga saas adab aan kalaan nooga haya soo ma waa nala xisaabtamuhaya annaguna dadka aan magacaawna la xisaabtamayna. Taas marka hadal uma baahna warbixin uma baahna. Shariif Cabdi Muxamed Shariif Wadanin, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Baladweyne.